السلام عليكم إخياري كوسو دوادا مركلي برامج كهانولاتو تدوات كان وحان إذن كوكو هيا أو برامج كمرتي إيغو أه جيدي راغي روبلي أو سومالي دو يوتاقا نمغا عاس لكن مغا عاس رونتا وي هاي بول مارينو بول مارينو وحا وحادة كوسو غي هاي مغالا دا لندن أو سعودال شاقوكو يميد وحا فرصدو هلينا كولا كل مغالا دا لندن والوغم هاد علينا يا إنو إغاق بلاي إن أو رئيسيغان سيو برامج كهانولاتو بول مارينو كوسو دو برامج كا آد بانو فرح سنهي إن إيقاق بشينا برنامج كان كوغو ورايستو وغو رين جيدي راقي واننك هورتا مقع جيدي راقي روبلة و ننكي إيسي و إسلاو حسن قولد الله أقولنا هاريستو ننكي وحو أها ورديا إسبتالكا و وحان عطسدين مقع سومالي أو لإستعمالي جري مركاسو إيسي مقع جيدي marka waxaan ahay kalkaali caafimaad xaaskayga waa sidoo kale waxaan joogi jiray isbitaalka degmada Boolubarti 1986 ilaa 1989 oo koox caafimaad ayaan ka tirsanaa anaga iyo kuwa kale oo magaaladeena Marwaaki aan ka nimid magacyo badan oo Soomaali ah jira oo geedi aan u maleynayo xogaa inay kaaga haboonaayeen laakiin sababta geedi lagu siiyay socdaalada hayaan u maleynaa safar ku jira mar nin barwaani wuxuu igu yiri ma taqaan ar geedi ma ku fiicna adiga aad aad tahay waxa ku fiican maco hadii lagu waa macquul u yiri laakiin geedi laakiin waxaan jeclahay geedi macnu leeyahay waa abahaar waxaad u baxsan raagi ha raagi mid la sugey waay iyo roble awuga roble horta waxaan sugey ha barwaako mareekan haddaan nahay roob marku yimaado dadku ah roob dib ma jecelno laakiin markaan arkay roobkii ugu horeeyay oo Soomaali dadka banaanka ah aadeen waa farxeen waa sacabeen waa ayaareen roob way iyo hatta hadii aad Axmed Cali Hayli wuxuu yiri wuxuu ii macneeyay ariga waa barwaaqo iyo bashbash macnaha bashbash waa markaad san bash u sameeyneysa wuu ii macneeyay marka roob waa wax fiican waay waaye geedi dadka soomaaliyeed ku dhageysanaya waan jeclahay barnaamijkan inay kala socdaan wax badan ayay ku maqleen adoo meelaha ka hadlaya oo af soomaali ku hadlaya sideed ku baratay af soomaaliga runtii markaan soomaali tagnay hal eri ma naqaan oo maalintii ugu horreeyay marka aan u waan fiiriyey soomaali sida loo qoro waxaan idhi kaw lambarada kaw laba sedex aan idhi marka nin oo kooxadeena ka mid ahaa oo guuleed ah waa iga qosday wuxuu yidhi warniyo kooma joogtid marka hada aadan malaha luqadiina ha iyo qa iyo kha iyo dha male marka taas kugu adkayd ha ay luqad laakiin ilaa goor ma dareentay inaad Soomaali ku hadli karto waxaan u maleynayaa laba sano aan oo joogay xogaa xirwaan gaaray inaan xogaa ka hadli kara laakiin markasta qalad ma sameynayaa xagga naxwiga iyo grammarka marmar waxaan dhahaa haaskayga way imaanayaa qalad ahaan geedi imisaad is leedahay qofka u baahan inuu af soomaali ku hadlo ajnabiga imise eray u baahaya horta waxay ila tahay waxa haddii aad eri kasta haddaad bartid oo aadan barin maxamaa adiga weli kooma joogtid sababtoo ah dadka soomaali maxamaadooda xigmad ay leeyihiin iyo aad bay u xiiseeyaan maxamaa iyo sheekadoodii maxamaha lagu mahadlo laakiin erayadina waa loo baahan yahay soomaa ha waa loo baahan yahay sax waa muhiim maxamahada qofka isticmaalaya soomaalidu ma wada isticmaalaan maxamahada inta badan waxaa isticmaala dadka af soomaaliga si fiican u yaqaan ha marka adigana mararka qaar maxamahayadaada waxaa arkaa meelo qaldan aad dhigtaa sax ha sidii markaan iri marka wafdigii ay yimaadeen isbitaalka degmada Boolubarti waqtigii siyaad barre oo waxay yiraahdeen war geediyow ii sheeg maxamaha markaan oo mid waan bartay nimaan tali jirin hadduu taliyo nimaan tegi jira baa taga marka dad waxay yiraa ninkii xisbiga wuxuu yidhi haas waa mid siyaasad waay aniga ma ogeyn waxaan baranayaa
ها مهما مهما إيشك أنا بنا أو مركز وشك تدك وحير هذا ورم حالك وضع أنا كنا واسك شيء ما يدوى قطر بيها هذا نجاي سمرك غار إلى إلى هوب سطوي وارتوا ويا مقالة بولا برتي وقتها سداء هيد نلشيدو هرت وقتها تاوى أرنتي أن أشرح دتك مريكنك سومالي ذو حي حسوستان وقتي نبدا مركي ودك جوغان او ان ستريس لحين او تلفون لحين ايو ماركتي هيت بيل ايو وحاسو دان ايو ميل بدن ورقض بدن اكو دبادا او ان فهمي كرين نولو شبا سهل انتذي عد كرين ايسا مالين تا سوقا تكيسا حتى هل قبل ير او يانيو شيشيت واو بانتا ما انت ها يا انت فريش اه وار نولشان حنون كبدن بوق بدن ماها ورق بدن اي نب كبدن اي سدا رونتيس حتى غار اهان ددك وخوي سيدي امريكا ام لندن جوغان وا اوغهي كو افريكا جوغان واي وعيان او وحيرادن ور لاق وبانا هاي وا نب كود ايغو امريكان جوغان iyo dadka qaar waxay u maleeynaayaan qaso qabo America hadda joogtid taajira tahay lacagta meelka aad maartay geedaha ka soo qaad laakiin nolosha mareenka sahal ma ah waye laakiin marka aad waqtigi aad joogtay Soomaaliya noloshaadi maxay kaga dhignayd maxaad ku qiimeyn lahayd okay horta markaan joognay runtii waqtiga aan joognay Buluburti معناها وحواي ونولول ماركت أم بوق بدن لحين إيو أد بان إسلا جعلان جرني كوا شغالة سومالي إيو أنغو أه أو حل قوح وان نخوني إيو مركز تا لكن أجنبي هدات هاي قلت باس سوين إيسا مركا أحمد علي حالي ونو إيمان جري إسو هوغامي أه برنامج كينا oo mar mar waxu arki jiray inagu dadka waydinaayaan haye shaamarabta markaas uu yiri ma asaas lama sameeyo shaawad keenaysa shaamarabta hada waydiistay dadka maxay ku yiraadeen maya ha markaas sidaas uu sharaxay waran war qof Soomaaliga shaamarabta waa ma fiicno ma fiicno waran marka taa waxay ku tusisay dhaqanka Soomaalida ha ha adi ad walo shuba ha ha wa sida ay ku sameeyaan iyo mar waxaad markaad afka baranaysa sida maaragtay dadka qaar waxay isticmaalayaan eriga qaso qaba naag marka dadka qaar waxay yiraahdeen war naagtaadi ma timid laakiin reer Buluburti hoga naaga laga fiican ama caafadaada ama bilcaantaada ama xaaskaaga dhe laakiin naagtaada waa laga fiican yahay waye markii magaalada aad joogtay maxaad sameyn jirtay marka shaqada aad ka timaado dadka aad caawin jirteen Soomaa shaqo ahaan oo dadka maxaad u qaban jirteen ha kalkaali caafimaad oo marka dadka bukaanka markay yimaadeen oo ayaga bukaan socod ah waan daaweynay inagu iyo daktar Keeni daktar Daawud iyo kuwa kale kalkaaliye kale oo kooxadeena kamid ahaayeen iyo shaqaala Soomaali sidii iyo daktaro sidii maaragtay daktar Maryan iyo daktar Abdullahi iyo daktar Maxamed iyo kii ugu dambeeyay daktar Ibrahim shaqada kadib marka shaqada ka soo baxdo maxaad qaban jirtay maxaad sameyn jirtay mar tumanad ba ayari jiray waa ha ad baan ka helay marka waa laga waa dumnada la ciyaar jirtay Soomaalida dhalinyarada haye ma lagu foori jiray forum ku saari jiray hadii aan laga badiyay hooga karton oo waxa saas u kala dhanka oo serious way markay oo markay yiraadeen arkeen keen habar adaan aan dilay ama habar yakii waxa si marka Soomaalida iga warran dadka Soomaalida aragtida markii aad tagayso Soomaaliya maxaad ka aaminsanayd waqtiga ha runtii anigana wax badan ma aqaan Soomaalida markaan imid iyo mar waxa arkaysa horta
مريكان هدات هدا أركتيد أذون أفكا أغونين هدا أركتيد لبون نين صومالي شيكي سنين مرمرو حا أمالينا سأني دقاليان أما مرن إيه كجرا لكن وا هذلك آدي أه إيه مرمر أنيغا مركان أف صومالي حدلو سيدا قف صومالي حوغا أنوغو دي ماركتي مركان حدلي وريا أما إريداس أما أر وير وهذا مركا وهذل هذا الآن كنتي وحاجرت هدتك سي قبو أي واحد مرمر إيكا كل شيء كي سنين لكن مرمر أريغا أو أف إنجليز بليز أري أف صومالي ها مد أف عربي واجرة فضلا ها ما أها إنا يهين داد ماركتي لكن وإسكا culture كودي عقدت مقبان ها عقدت مقب ها وارم رنتي مركان تي مخايد الصومالية أو دتك وهي تجايان وانتظروا أي دلبنايان أو مركب وهي وركالي إيبوبسي يهاس يكون شغالها عقدت ملي هي وهاي وارجو سينا وارجو سينا سفيان سفيان مركا أركتي ذا مركا الصومالية كقبتوا حي هي دت في عن أو ماشى دوقة تكتي لكن dadka Soomaalida maxaa laga aaminsan yahay marka aad fiiriso dadka galbeedkood adiga soo jeedo maxaa Soomaalida loo arkaa waxaan umaleynayaa bariyahan dadka Mareykanka fikirkoodi xagga Soomaaliya waxay ka heleen filin sidii Black Hawk Down ama Captain Philip ama laakiin intaas badankooda waa wada ban iyo way khaldan yihiin laakiin iyo bariyahan hatta hadii aad news ka daawatid oo niman Soomaaliya saasay sameeyaan iyo laakiin anigana waa u sharaxay waa u sheegay dadka Soomaali badankood sagaal ka wad inay yihiin dad nabad ee jecel yihiin oo sida marka awoogay isaga wuxuu u yimid America كون سجال بقول يصدنكي أو تليان نن تلياني وها مركز شقدي وكله بس دحل وقادي جري أو شغلن مسمين جري وهالشقة نب بدن لكن وحو كفكرايا مستقبل كا أرورتيسا أبا هم رايكم كل شيء مركز ها كون سجال بقول صدن يكو ها مركز عصبيهن مركز اسمهم ويليرأ guriges waxaad la hadlayaa hatta af italiani ma aha waa af gooni oo siciliani ay ka hadlayeen markaas intaas uu bartay afkiisa koowaad waaye marka geedi waa waqtiga waa iska dhaw yahay waxaan rabaa marka adiga dadka Soomaalida marka aad fiiriso meelo badan aad kula kulantay sidee ku soo raan sidee ku soo dhaweeyaan marka aad afkooda kula hadasho ha war runti inta badan aniga mar kasta meel kasta aan tagay oo Soomaalida joogan waxaan iri waa salaamantihiin aniga mar rabo inay isfikiraan war ninkan af Soomaali uu yaqaan oo maanta oo dhan uu ag fadhiyay marka waa mar kasta waa salaamayaan oo runtii hadii salaan bis hadaan tuuro dadka waa farxaan marka aniga waxa ila tahay fursad weyn ila habana siiyay in waqtiga nabadda aan Soomaaliya tagay si aan u sharaxi kara dadka Mareykanka runta xagga dadka Soomaalida iyo si kale inaan xoogaa u soo dhaweeyo sida ay ii soo dhaweeyeen wadanka Soomaaliya inaan u soo dhaweeyo wadanka Mareykanka aan joogo waaye geedi baasaboor Soomaaliya ma dalbato wali waxaa arkay muranka taagay oo markay yiraahdeen citizen waa la siiyaa kuwa ajnabi ah markaa taas ha i weydin laba saddex sano iyo barad joogtay sanad iyo barad aad joogleed baasaboor waa qaadan lahayd kahor maya aniga waxaa lay siiyay driver's license ka Soomaaliya taas waa igu filan ilaa hadda haysta subaxa ha لكن باسبور كده دل بتافع لا ده لكن واحد لقيها بقى لو يرادر جدي وقتي لو قلت لك على بيت جوجر ودك سد حسر يبرد جوجتي بدل بكر تدو كعبة وهي دك سو ماله ده محب كويدي أنت بدل أوكي
su'aashii ugu horeey ay ii weydiyaan waa tan war maad muslimtid muslim maad noqotid taas waa su'aashii ugu horeey runtii haddaa rabtid maxaa kale ku weydiyaan marmar waxay ii weydiyaan saa ku bartay af soomaali af soomaali waa af adag iyo saasa ii weydiyaan ha af soomaaliga marka adiga waxay kugu horeeyd barato ma xusuustaa erey kugu horeeyd barato waa waxaan u malaynayaa waa jumladan magacaygu waa Paul waa inta geedi la siiyey waa magacaygu waa Paul marka haddii luqadda soomaaliga lagu yiraahdo dad u sharax ajnabi ah ma ku qancin kartaa luqadda soomaaliga la baran karo anigana waxaa ila tahay horta afka soomaali horta dadka oo sida anigoo kale hadday rabaan inay soomaali aado ama inay soomaali afka soomaali barto waxaan u sheegayaa adiga waa baran kartaa sidii laakiin ha heshoonin adiga markaad afka baranaysaa qalad baa samaynaysaa haddii aad tiraahda ma rabo inaan qalad sameeyo wax ma baran doontid marka dad badan waa u sheegaa oo Mareykan ah markay rabaan inay afka soomaali barto waxaan u sheegay waxaa qaybta ugu muhiim waa salaan iyo dadka soomaaliga waxay yidhaahdeen waxaa jirta weji furan iyo qalbi furan waay adiga maxaa kugu adkaa oo aad markii af soomaaliga aad baranaysay aad leedahay kelmadahaas kugu adkaa waxaa igu dhib badan xacdi iyo dhaac iyo kha iyo kuwa aan ingiriis ku jiraan marka taas waxaan samayn jirnay eriga oo kasoo qaba xa waxaan qornay eri oo xa ka bilaabaan sida xaq iyo xer iyo waxaas baad iyo kabacdi kuwa ka dambeeya rix iyo ruux iyo kuwa dhexda ah marka saas sidaas waan practice waa badan waan samaynay iyo ninkii macalinkeyga ahaa Cabdiraxmaan Faarax Karamo isaga wuuna bari jiray qaladaadka marka aad xusuusato oo kugu weynaa ee aad af soomaaliga adoo adeegsanaya aad gasho maxaa ka mid ahaa horta maalin kasta qalad baan dhahaa af soomaali waa sidii mahamaa aan rufaay aan u sheegay waxaa la dhahaa nin boqol maalin soomo oo bakti kuwa furay marka waxaa jirtaa qaladaad badan oo iyo midda kale aniga markasta waxaa hilmaama dadka magacood oo marka soomaalida waxay ku imaadaan waxay ku yiraahdaan haya ma itaqaan magaciga ii sheeg marka soomaaliya lagu yiraahdaa iska tiraahda iyo midda kale marmar soomaalida marka adiga iyo kasoo qaba isbitaalka markaan joogay aniga iyo nin soomaali ayaan fadhina qol labadeena keliya waxaan idhi magaca waxay ku yidhaahdeen mataqaan aniga labadeena aan fadhiisana markasta aniga bol waxaa dad badan ay aaminsan yihiin soomaalidu inay aad isugu eg yihiin adiga maadaama ajnabi tahay maanta dadka soomaalida ma isku eg yihiin horta dadka soomaali muuqaal gooni ay leeyihiin laakiin haddii maaragtay markaan tagnay kulli waxaan is iri waa kulli waa isu eg yihiin laakiin hadda waa laakiin marka waa run in dadka aaminsan yihiin in soomaalidu isku wada eg yihiin ha waan u malaynayaa dadka ajnabiga saasay u malaynayaan midabka iyo kalarka soomaalidu say kula yahay marta waxaan xusuustay markaan imid soomaaliya oo waxaan idhi idinku afrikaan aad tihiin marka dadka waa boodeen afrikaan ma ihiin markaasaan idhi war niman yahow kaaradda aad joogta waa afrika laakiin markaasaan ka fikiray egyptna ama masr afrika ku taalla laakiin dadka maraykanka ma dhahayaan waa dad afrikaan iyo libya iyo kuwaas iyo kuwa kale
marka waa isku isku hadal u maleeynaa marka meel qaldan ayay ku dhacay Soomaalida kuwaasna uma ka hada cada arabna ma aha afrikaanna ma aha laakiin xaqiiqdu waa afrikaan way bool marka Soomaaliga maxaa arayadu kugu dambeeyay barato maxaa kamid ah horta maalin kasta wax cusub bay keenayaan af Soomaali sidi sheekadii filmkaas waa dhamaade waxa ku dareen ayaa unay marka bariyan ayaa unay filmkaas ayaa unay dilgira iyo marka sagaashin iyo labadii markaan xamar tagay oo meel aan ka shaqeeyay oo quudinta ilmaha ah waxaan bartay arriyo cusub oo sida afar jeebla iyo bilaqo iyo markaad buluburta joogtay magaalada buluburta ku noolay dad Soomaaliya ku nool cid kale lama noola Soomaali kaliya ku dhool amaanka magaalada macnaha dadka Soomaalida haba yaraatay cabsi ma ka qaban jirtay markaad lugaynayso maya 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 ilaa xogaa maaragtay week ugu dambeeyay oo ma aha buluburti laakiin xogaa waxaa jirta muran baa jiray sagaashan iyo sagaalkii bishii Luulyo oo xaaladaha ma aqaan af Soomaali martial law baa jiray iyo ha 89-kii oo sax xaalad degdeg oo Luulyo ay ahayd ha markaan ka baxnay laakiin buluburti runtii meel maaragtay nabad leh dadka reer buluburti aad xusuusataa hadda yaad halkan ka salaamay leed ha yaad salaamay leed horta badankood ka soo qabo muxub xaaray oo aan la shaqeyn jirnay iyo waxaan u maleynaa badankood way baxeen laakiin reer Nuur Abukar arurtiisii iyo xaaskiisii Khadija iyo dadka badan runtii taas waa gaar ahaan ayaga ugu dambeyn hal sheeko oo aad noo sheegi lahayd ma jirtaa waxaan Axmed Cali Xayli sheeka uu markasta uu noo sheegi jiray laakiin anigana waxaan jecelahay sheekadii igaarshidaad sababta isagoo kale aan nahay marmar xogaa fulayaan ahay marka fulayga sheekooyinka fulayga jecel yahay marka waxaan xusuustaa isagoo sii soconaya oo habeenkii ay noqotay marka hortiis wuxuu arkay wax kurtun ha laakiin isaga ma ogo inuu kurtun yahay markaasuu wuxuu ka baqayaa wuxuu u maleynayaa inuu yahay libax markaasuu warankiisu qaatay oo yur ar ilaa waagi markuu bariyay markuu arkay inuu kurtun yahay markaasuu yiri war kurtunow ama waxaan ku mooday ama waxaad noqotay ama waxaad loo noqon doonin waxaan ku mooday bahal waxaad noqotay kurtun waxaad loo noqon doonid socod habeen marka taas hataa wuxuu leeyahay macno leeyahay marka dad u tiraadeen ama waxaan ku mooday ama had noqotay ama had loo noqon doonin ujeedo kale baa jira aad iyo aad dawdayaal inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo marti noogu ahaa geedi raage Roble oo magaciisa runta uu yahay Paul Marino aad baad u mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinaya barnaamijka laga qayb gashay inta aynu mar kale is arki doonaa dowladda maxalliga ku dhaafaynaa nabadgelyo calanka Soomaali midab carab uu lahaa irku uu ekaayo xidigtiisu waa cadday culimadii saartay goortay cabdira hayeen cabasa iyo nuun waxaa loo akhriyay cimraan haddaan anigu kari waayo macnaheedu maaha waxaas inay midmadu iyo xalaal aanay xalaal lahayn soomaalinimo in la helo mida oo dowladda oo aan dalkii dadkeeda kale lahayn waa arrin xalaal ah oo aan meel loo gudbo mid uun baan iga dhici doonin ilaahayna aan ka yaabo inaan ugu imtixaamin ugu keenin inaan idhaahdo taa cagsigeeda dadka soomaalida hala qaybiyo Ethiopia soomaalida dacdo maaha maanta waxaad dareemaysaa Puntland heshiisay la tahay Soomaaliland heshiisay la tahay inay weligeed iskuma keenin ee gacmaha isqabsada ma dhihin inay kala sii fogeysay mooye waxaan idiin sheegayaa intaan meelaha aad nifaaqa samaynaysan oo jaajuus aad heleen ku Ethiopia au ordaya ku Kenya ku soo orday ku gaal daba orday iyo ku kaloo muslim daba ordaad heleen ood ka dallaalaysiin dalkiinnii in astaantiinna ay baabi'i doonto haddii konton sano hadda ka dambe la joogan aad minority ku noqon doontaa rajin dhulkii camiraan maxaa ciidda loogu rogay iskiiyo sharafkii maxaa ceelka loogu rogay maxaa loo cararayoo loogu galay cadaab
أو عرك يردن علمي قالها ما عرض أنا وطن كودا عاونا عرور تودي يا هوا كودا إلتران دنيدا ديران كنا رنتي إنا قيس ظلميني دنبيغا وانوذا لغين وحيه ما قاعين الدلي قدنا أنتيني لدقي وإنا كدو عيسنا